ita harumi mashaariic usaasay dalka uga socotaa wax xildhibaanka aan wadanka wada tagin ama hal gobol oo kamid tagay ama goboladu waa kala duwan yihiin oo waa qireyna qaar kood baa shabaab haysta qaar kood baa nabad ah qaar kood baa xasiloon kuwa hadda la xasiliyay 72 milyan iyo 600 daqli la leeyahay wuu kordhay aan askarigeenina uu qaadanayo $900 wax sax ma aha waxaan ansixin doonana ma dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowr kansano heerkii qabtaa la sheego ma jiro gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaada sheeg hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay laakiin dhalinyaro hadduu ahaan laa u jawaabi lahaa kulanka wadajirka ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee uu garwadeenka ka ahaa guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa lagu ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadeedka 2023 oo ay kal hore soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ugu horeen guddoomiyaha guddiga labada qale ee baarlamaanka Soomaaliya ee ugu wakiilka ah miisaaniyadda iyo sidoo kale arrimaha maaliyadda ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay soo jeedinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadeedka 2023 guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka 12-aadka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023 si waafaqsan qodobka 9-aad ee xiroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 10-aad ee xiroosaadka aqalka sare mudane guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda uga gutaan intaa kadib guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa mudanayaasha ka codsaday in ay ansixiyaan xisaab xirka miisaaniyadda sanadeedka 2023 ugu dambeenna u codeyn cod gacantaaga kadib guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta loo qaaday xisaab xirka daro 107 ayaa fadhida xildhibaan ay senator aamusay ma jiro diidi waa 3 ogol 167 ayaa ogolaatay sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax aad aad u mahadsantihiin dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay qoondada miisaaniyadda 2025 oo iyana ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ayaa dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada taas oo xildhibaanada inta badan ay ka doodeen sidii miisaaniyadda loogu soo dari lahaa mushaar kordhin ciidamada qalabka sida ee qaybaha kala duwan ee ciidamada waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in qoondo laga jaro baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda si mushaarka loogu kordhiyo ciidamada qalabka sida 72 milyan iyo 600 oo korodhay miisaaniyaddan ku arkay adiga kuma soo qorin nooxee waxaa ku soo qoray muxuu ahaa wasaaradda ku soo qortay ama aanan dhihi maayo wasiirka soo qordhi maayo wasaaradda dadka miisaaniyaddu u dejiyo waa in siyaasadda boolansiga miisaaniyadda oo ay soo dejinayeen ay ku soo daraan ciidanka mushaar kordhintiisa 72 milyan iyo 600 daqli la leeyahay wuu kordhay aan askarigeenina uu qaadanayo $900 wax sax ma aha waxaan ansixin doonana ma waxaana rabnaa inaan helno dal degan cadaalad ka hirgasho maxkamadihiisna si sax u shaqeeyaan qofa malaayiin guri ah xukumayaa mishaarkiisna oo $1,000 ka yaryah waa mushkilana haysato amniga ma xaqiiqo wayo iyadoo la helin garsoor madax bannaan oo dadka cadaalad u fali karo madax garsoorka markaan fiiriyey inkastoo qoondada meel kastaba ay mudnaan gooni ay leedahay ahamiyadda uu garsoorka leeyahay waxaa codsanayaa in dib loo fiiriyo ummadda dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo dadka haysta wax inaba ha yaraatee damqasho ah ama wax culaysa inaysan ku hayn baad halkaa ka arkaysaa buundooyinka burburay waqti dheer bay burbursan yihiin bishaan hadda aan ku jirno waa November waxaan rabaa waa October baa sii dhammaanaysa
نوفمبر تي هوراي بوندوي كابوربرين ودن كان كينيا دريس كنا ديبكا يوغو وسو غاري وليبا ديغانا دان سومااليدا او بدنا او ودوينكي و خو دان اي كابوربرين dawladda waxay wax ka qaban kartayna waa qabatay waxaysan ka qaban karina qorshe u yeeshay dhaqaalaha iyo waxa galahay iyo wadooyinka ka burburay iyo buundooyinka dibka ka soo gaarina waa soo saartay dawladdu inay taas samaysay iska daayay dadkii hawshaasi ay xuseeyeen iyo xilibanadii deegaanadaas xitaa ka dhagaadeegtay inay maqasho mudane gudoomiye iyo wasiirkaba ha lagu soo celiyo lacagtoodii hore 3700 1500 halkan loogu diray lagu diray baarlamaanka ciidanka lagu wareejiyo naga qaad 1600 ciidanka ku wareejiyo 1700 1700 ku soo celi waa talada aan qabo weey dalka alaa laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowr kansano heerki qabtaa la sheego ma jiro gobolka aad sheegayso ashuurta laga qaadashay kulgiye gacanta taaga ma hayna madax dihaaj dadka badan oo la hadlayna aj tooslay miisaan aj jidalay toos wada hoobsaad qofna u jawaabin adiga ah qofna u jawaabin hoobsaad wado miisaaniyadda hadii lagu akaahay miisaaniyaddan ciidan mada lacag halo kordhiyo waa qabaa boqol kibo boqol dad badan aad intay dad badan aad jaban dad badan aad awaca ibe dadka qaylahaayo dadka shibana ka dhima sheer dhaawac badan kana dagaal badan dagaalkana ku jiro dhulkoodina xureey waxay sheegahayaan ma leh qofay xaq u raacdo hayaan ma leh hadda kora waxa leeyahay maama wiil madiya oo caal uga dhacay midna qanuun oo haan ugu daboolay ku dhacay maamada madag uga dhacay waa eysi tii kala qanuun kuuga dhacay ka ooyin badis waxay ku raftay dacdi war hebla adiga ha ka laysan tiraan madiya iga dhacay waxay tiri qanuuna iga dhacay qanuun khaan oo hay tiri aan ka ooy kare war dadkii dadkooga jajabayoo dhammaaday aa lagu dhiga hadla warka toosa loo hadlo miisaaniyadda toosa looga doodo wixii ka maqan nin aanan maxaa la yiraahdaa mushaar fiicanna lahayn maxaa la yiraahdaa iidaan aan qaadanayno iidaankiisu soddon yahay mushaarkiisuna 200 oo canshuuru ka go'aysan tahay waad garan kartaa dee nin indha qabo maahane alwaax meel taagan buu noqonhayaa amnigana inuu si fiican mushaar ninku hadduu leeyahay uu qaadanayo iidaan fiicanna waa si amniga uu sugi karaa sanatarkii naga horeeyay adeer qeyr allah siiye hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay laakiin dhalinyaradu aan la u jawaabi lahaa wuxuu ka hadlay sanatarka dad aan canshuur bixinin canshuurta muqdisho waa la wada degan yahay sanatar horta taasi ogow dadka gobollada ama jubbaland ka soo jeedo ama puntland ka soo jeedo ama gobollada soomaaliya oo dhan ka soo jeedo galmudug ha noqoto kulli ganacsigood halkeenu yaal halkan uga soo dega canshuurta waa wada bixiyaan teeda kale adeer waxaan rabnaa role model inaad oo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno laakiin in la kala baxo dadka la kala saaro isnad gudrkonaays wax fiican maaha wax wanaagsan afkaaga ka yeerta ugu dambeyn wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya xilliban xange ayaa soo xiray dooda xilibanada isagoo meesha ka saaray soo jeedimaha ay sameeyeen xilibanada ee ku aadan mushaar kordhinta ciidamada qalabka sida ay tahay xarumiida mashaariicda saas ay dalka uga socotaa wax xildhibaanka aan wadanka wada tagin ama hal gobol oo ka mid ah tagay ama goboladu waa kala duwan yihiin oo waa qireynaa qaarkood baa shabaab haysta qaarkood baa nabad ah qaarkood baa xasiloon kuwa hadda la xasiliyay isku duruufo maaha hadba wixii la gaari karo ayay gaaraysaa wax halkaa ku gabagabaynaya wasaaradaha kala duwan ee hadaad rabtaan biyaha inaad ogaataan wasiirka biyaha u yeera
هذا أبدا حنان هذا حوله مشاهد بعكس عطية سيد الكوجه القشري وزير حنان حوله ويدي ودوين كي يبون دوين كي يوح الله هي يوح على جاري وزير كوله قدين لويدي واحد مشاريع ده كان مال ومر كان ميزانية كان أكثر وصلنا نقطة اللي بعناه ولا يانا وذين كم هتصن أن نقوم حن مسؤول كنا هكون نصامرة نويدي واللي بشرت قدية اللي دين برلمان كوي سرقشر قريسي أو لقح سابتهم قدية دور بحنا دبوا عجا سنة كان إن شاء الله تعالى وحرجينا إن كربا نقعد مشاريع أنا وفيرين إن بروتشك شنسك أنت اللي فلين كرو 2025 أيضا أساسي كوب بيسك رئيس أنت هاي من أنا قد يومي قرصور كوحان وقدرنا وعلى سعوتا سقعاشن قرصور إيا كالكاليال وأن مشارق هذين إيا شغين إلا بدي سنة قدام بيسي سيدا هاتسلا بدي محان إيجي نسي الله مشارق هذا اللوغوه اللي كرام ilaahay amarka wuxuu qadarinaa sanadkan 2025 ugu soo darno waxa la sheegay waxa la soo qaybiyay kaysaska ee maxkamadaha dalku ee maxkamaduhu maxkamada gobolka iyo maxkamada rafaanka iyo maxkamada sare iyo garsoorayaasha halkii garsoore waxa ku soo aadaysa tiro macquul aan ahayn inuu maalintii la dhil gareeyo 10 kaysi wax ka badan bishiina 100 kaysi sidaas darteed hadda waxaan awood u yeelanay kaliya inaan 90 garsoore ku darno tabar miya la guuraabay ahayd misataako sidaas aan u tartiibineyna Abdulqadir Maxamed CBA xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho